Sacuudiga ayaa markii horeysay dumarka u ogolaaday inay safri karaan muhrimlaan. Haweenka ayaa sidoo kale la siiyay xaqiiqo badan oo ku saabsan dhanka qoyska. Talaabadan ayaa lagu yareynayaa marka taaglaynta kaga imanaysa dumarka dhanka ragga. Go'aanadan ayaa imanaya iyadoo Sacuudigu soo food saaray dhaliil caalami ah oo ku saabsan xuquuqul insaanka haweenka. Waxana bilihii ugu dambeeyay dalkaasi ka cararay gabdho aad u fara badan oo dhalinyaro ah iyagoo caalamka ku codsanaya in la gacan siiyo. Waxayna codsanayeen in la siiyo magangelyo ay ugu badbaadi karaan qoysaskooda iyo xukuumadda labaad. Xamdan Mursal Abdullahi, Star TV, Hargeysa.